daawadayaal toos ayaynu ugu jirnaa haatan barnaamijka isla markaana waxaynu kasoo tabinaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada dalkaasi turkiga oo haddeerta uun lagu hordhac ahaan loogu dhawaaqay cidda guushu halkaas ay ku raacday. Dabcan maadaamaynu ballan qaadnay inaynu caawa si toosa idinku soo tabin doono wararka, haatan waxaa lasoo gebagabeeyey islamarkaana inta badan lasoo arowriyey tirintii codadka iyadoo la tiriyey hadeerta in ku dhow 96% ayaa waxay muujinaysaa in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ay guushu halkaasi ku raacday isagoo 52% codadka in ka badan ku guuleystay. Hadeerta ayuu khudbad ka jeedinayaa fagaaraha weyn ee magaalada Istanbul halkaasoo ay kumanaan iyo kumanaan ruux isugu soo baxeen, islamarkaana wuxuu u mahad celiyey dadka reer Turkiya ee doortay isagoo ku dhawaaqay in guushan aysan ahayn guul isaga iyo xisbigiisu ay gaareen balse ay tahay guul ay gaareen ummadda reer Turkiya. Doorashada ayuu ku tilmaamay inay ahayd mid markaasi gacmaha ama si xooggan buuri loo loolamay oo wuxuu ku tilmaamay inay ahayd mid ka mid a tii ugu loolanka adkeed ee dalkan abid soo marta. Waa doorashada xilligeedii laga soo hormariyey bishii Abriil lagu dhawaaqay muddada 2 bilood ee weliba bisha Ramadaan ku dhex jirtayna aynu loolanka adag ku jirnay, ayuu yidhi, taasoo uu ku tilmaamay dadka reer Turkiya inay yihiin dad karti, aqoon iyo garaasho wadaniyeed leh, iyagoo ilaa iyo bishii Ramadaan ee barakaysneed iyagoo dadku soo manaa ay ka qayb ka ahaayeen ololaha xooggan, islamarkaana sida loogu soo baxay laga yaabay iyadoo noqotay doorasho ka mid a tii loogu soo bixida badnaa ee dalkaasi 80% in ka badan dadkii isdiiwaangeliyey ee ahaa ku dhawaad 56,000 qof ayaa doorashada usoo baxay. Dad gurguuranaya waayeel ah, dad curyaama ah, kuwa markaasi waqti hore markaasi shaqooyinka ka fadhiistay oo ahaa dad markaasi waayeelnimadu ay aad u saameysay ayaa doorasho usoo baxay. Dadka waayey in caruurtooda cidiga kaga yimaadaan amase iyaga iyo markaasi familkooda ama qoyskooda soo wada codeynaya ayaa tuurta ilmahooda kusoo qaatay. Doorashadan oo ahayd mid markaasi cidiyo kudirra ayaa sida muuqata in waxaa codadka hadeerta madaxweyne Recep Tayyip Erdogan helay gaarayaan 26 milyan oo ruux, taasoo ka badan kala badh codadka dadka codeeyey, halka wiilka ninka kusii xiga ee macalinka dhinaca fisigiska maadada fisigiska dhigi jiray ee Muxaram Insi isaguna uu helay 14 milyan. Xisbiyada kale yaryar ayaa kasii dameeya. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna haatan sheegaya in doorashadu ay ahayd mid markaasi cadaalad ah, islamarkaana si weyn oo sharfan u dhacday. Eedayn mucaaradku soo jeediyey oo isoo jeediyeen wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ku hadasha afkeeda Andrew oo ahayd inay faafiyeen doorashada iyadoon xilligeedii ama guddiga doorashooyinka aysan ku dhawaaqin ayaa si weyn markaasi iyadana xoogaa muran u keentay. Hase yeeshee taas waxay noqotay uun idaacad uun iyadu dabcan dhinkeeda uun ama analyse ha noqoto ama yacni ha noqoto qaadaa dhigis iyadu faafisay ama dabcan sii prediction waxa loo yaqaano ama helaad kasii bixisay, taasoo mucaaradku ay naf ka dhigteen balse noqon weyday wax justification ama u noqda diil in markaasi doorashadan wax laga sheego. Cabdirashiid iyo Yaasiin toos baynu khadka ugu jirnay ama toos baynu doorashada ula soconnay, islamarkaana doorashadun waxay ahayd mid mucjise ah oo runtii aad yaab u leh qaabka abaabulka doorashadu u ahaa, sida lasugu taxalujiyey qolo walba inay qolada mucaaradka waxay aad iyagu isugu taxalujinayeen ama aad u doonayeen in doorashada wareega labaad aado. Way ogaayeen wayna ku fadhiyeen inaysan wareega koowaad guuleysan karaynin, balse rajada ay qabeen ayaa ahayd in wareega labaad ee doorashada mar kolka laysla aado in ay markaasi isku biiri karaan xisbiyadu, islamarkaana madaxweyne Recep Tayyip Erdogan lagu cadaadi karo halkaasi, halka Recep Tayyip Erdogan oo 50% u baahnaa codadka, haatanna dadka dhiibtay haatan ay ka badan tahay. Guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka soconaya dabaaldeg qoob ka ciyaar waxa loo yaqaano, waxaa kasoo baxaya dalka oo dhan garoomada waaweyn dad isugu soo baxaya oo markaasi bolore tuuraya, kuwaasoo ruxaya calanka qaranka ee gududan ee xidigta cad bartanku kaga taalo ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa wax u eegdo khudbad markaasi ay hadhaysay caatifad ama wadaniyad ay hadhaysay ka jeediyey ama shacabkiisa u jeediyey, wuxuu sidoo kale u hambalyeeyey raggii la tartamayey oo ugu yeedhay inay yihiin dad iyagu xaq u leh in la doorto, balse wuxuu sheegay in hadeerto dalku uu go'aansaday in uu taageero waxqabadkii, ayuu yidhi, 16 sanad ee AK Party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalkiisa. Wuxuu sheegay in aysan ahayn wax markaasi qolo keliya usoo hoyatay in dalka doorasho nabadgelye ah oo intaasi leeg oo midnimo ay ka dhacdo. Wuxuu sheegay in ay dalka haatan ay u jaheenayaan mid ka mid a jahooyinkii ugu wanaagsanaa abid ee dalka soo marta. Wuxuu sheegay in awoodda Turkiga ee ah dhismaha ciidamada iyo awoodda, wuxuu ugu yeeray arrimaha dibadda, tan gudaha ee kaabista dhaqaalaha, cashuur dhimista, soo saarista dhallinyarada, iyo wuxuu yidhi markaasi in kaabayaasha dhaqaalaha dalka la qotomiyo, islamarka
كان أي نقدان كو دريدو أي كو حساب تنتو أي هل كيس كسي سعنايان وحوش شجعي إن أود مدحونة أو يشي وادي كسد دانو حب ودسمات عصري أو تركي وحوش شجعي إن أود أودن وصار دانو كم عنتا دان يرادا يدور كود وحبرشة قوان تدين على تكنولوجيا دا استمر كأن دلك وكاد يقدون مد حاجة تكنولوجيا دا كورية بيرها أو دلك سو أه ب دلك هوين أما دلك كان هدرتو أما دلك كلية دعاب إيش يي يا قرض يوروبا يقول بيرها ونعكسين استمر كأنا علم جبيرها عضوه الرجال يشجعين اللي بالحادث دونه وحصصار كده كان اللي حوتشي دونه وحشجعين وأرمها علم كإسلام كورن وحوين كقبض دونه استمر كأنا وحوتشين أيو دور كيسي هو جاملات الدولة دي أول بقى كره هيد وحوم مدحون الرجال ده يرد كان جوش يسمع كتر ما مي قول شعب كترك جارين بس سدوا كله جد كدور شو إن كقرن كوري أيو بس رسمية وجمع دواقين إن مدحون وقول يستي استيش وحين وشجعين إن بقول كي بس جاشن يلح لتريج بقول كي بكونتم يلا ما دبيع سجعله ومدحون الرجال ده يرد كان وهرأيو تاسو كده كان إنه سر رسمي أقول استي بقول كي بأفر تهارينا أنا فلين إن أي وح كبد لين تيجي كذا إن أي وح كدر عن موجي ده وضع شقي ما عليه غرفة الميديا عاد بني دكم هاد عليه الناس هاد نورس وحجير السنة سمر كان عودش عليه دين إن هو ده مرور بق إنه صاق الله إنه ورك سويت منه إن دم عنا مدة سومالية أردن أيه درشة دم إيش كوه يسي كل مدة سومالية دم ما هي عالم كل عالم إسلام يو دمان ودم هذا قرب جاء يو دم هذا برجع ده أيه عاد لو جدا وين يي وحلا شيء جاي إن أي درشة دم أو لايف أقصي عن سي تي في أفكار يا عربات التسيير يو دمان وربعين تركز تركي لا شيء إن ملايين يا ملايين روح أيتوس أداوين يين أيجو أففكو ده هي أم أفكو ده عربي كل السعودي وربعين تا التسيير يدح تجند دمان جابها inta badan goobaha waaweyn ee dalkaasi iyo xarumaha gudiga doorashooyinka in inaguna nabad baynu rajaynaynaa dalkaasi Turkiga dalkeena Soomaaliyana waxa rajaynaynaa in mar sidoo kale inaga oo u toban aynu runtii aragno insha Allah inay dalkeena u duceyno ayaan idinka codsanayaa daawadayaal amaanaha